السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سورة بعد أصحاب تقاليقة واني واي فرح محمد عدي جانل كايقة داواني سانة واي فرح محمد عدي فلن هديئة جانل كيكو عصوب تهي سبسكريب سار فيديو قنا ليك سار سورة بعد إن ليا مرلا بعد إيما سيدحاد بو أصحاب إيسا إيقا بارتين مركلا إيدين ودا وحيالة مهيمة عرورتينا ما توحا إيدين ودا أو إيدين في إيدي ربا عرورتو مركي عافمال قبطة على مضاها الوقرتو anugaag marko caafimaad qabo oo caafimaadkiisa dhameystiran yahay waxa jira calaamado lagu garto ku ogaa garto anugaagina oo caafimaadkiisa dhameystiran yahay ee meelna xanuuneynin isla socod wanaagsan number 1 anugaaga inuu caafimaad qabo waxa ku garan karta rabitaanka naaska canuga hadii uu caafimaad qabo wuxuu rabaaya maantana inuu naaska iska nuugo canu xanuunsan naas ma nuugi karo canuga hadii uu caafimaad qabo calaamadaha ugu horeeya lagu garto waxaa kamid ah rabitaanka naaska cunuga maantana wuxuu jeclaanayaa inuu naaska iska nuugo waa calaamad u horeyso ee lagu gara karo canugaaga inuu caafimaad qabo number 2 calaamadaha kale ee aa ku gara karto canugaaga inuu caafimaad qabo waxaa kamid ah canugaaga saxaradiisa inay jilcanaato ee ahayn saxaro ku dhegan eesan ahayn mid shuman ah canugaaga haddii ay saxaradiisa jileec tahay shumanna ahayn adeegna ahayn waxay ka mid tahay calaamadaha lagu gara karo canugaaga inuu caafimaad qabo number 3 canugaaga inuu caafimaad qabo waxaa kaloo ku gara kartaa canugaaga kaadidiisa inay badnaato maalintii 6 mar ilaa 7 mar oo kaadiyo maxaa yeelay cunuga markuu caafimaad qabo uu naaska saa'id u cabo kaadidiisana way badanaysaa marka canugaaga haddii kaadidiisa ay badan tahay wuu caafimaad qabaa canuga xanuunsan kaadidiisa ma badato maalintii 2 mar camal uu kaadiyaa ama 3 mar wuxuuna dhigaa kaadi jaala ah ee midabka haruudda leh canuga markuu xanuunsan yahay cunuga markay caafimaad qabana kaadidiisa waa nadiif wayna badan tahay 6 mar ilaa 7 mar ayay noqotaa markuu caafimaad qabo waana calaamadaha lagu garto cunuga caafimaadkiisa dhameystiran yahay number 4 canugaaga markuu caafimaad qabo waxaa kaloo ku gara kartaa canugaaga asagoo hal bil jiro haddii uu dhaqdhaqaaqo oo indhaha kula soo raaco canugaagu waa caafimaad qabaa caruur waxaa jirta markay dhalanayaan ayagoo xanuunsan dhasho marka canuga asagoo xanuunsan dhasho ma dhaqdhaqaaqi karo indhahana dadka lama raaci karo marka canugaaga asagoo hal bil jiro haddii uu dhaqdhaqaaqo indhahana uu kula soo raaco maasha allah canugaagu waa caafimaad qabaa number 5 canugaaga inuu caafimaad qabo waxaa kaloo ku gara kartaa bisha 2aad markuu jiro canugaaga inuu dhoola cadeeyo marka la ciyaarto oo quslo gacmaha iyo lugaha oo nuuxnuuxiyo waa ku gara kartaa maasha allah canuga markuu caafimaad qabo calaamadaasaa lagu gartaa cunug 2 bilo jiro oo quslaayo oo dhoola cadeynayo lugaha iyo gacmaha nuuxinaya haddaa aragto maasha allah waa cunug caafimaadkiisa dhameystiray allah u siyaadiyey number 6 canugaaga inuu caafimaad qabo waxaa kaloo ku gara kartaa canugaaga hurdadiisa inay fiican tahay oo markaa seexiso oo hurdo badan hurdi karo xilli badan oo hurdi karo canuga markuu xanuunsan yahay markaa seexiso horo kasoo kacaawuso ooyaa canug xanuunsan hurdo fiican ma hurdi karo hurdadana ma dhammaystiri karo laakiin canuga haddii uu caafimaad qabo maasha allah hurdo fiican oo hurdaayaa xilli badan oo hurdaayaa waqti badan ee hurdadiisa qaadanaysaa waa calaamadaha lagu garto canug inuu caafimaad qabo maasha allah canugaaga haddaa aragtid si istareex leh asagoo u seexanayo oo xilli badan ku hurdaya haddaa aragto maasha allah waa cunug caafimaad qabo allah u siyaadiyey intaas ayaan kusoo koobayaa asxaabaya calaamadahaas aa idiin sheegay haddii aa ku aragtaan caruurtiina way caafimaad qabaan ka walwala aada sidaas ii nabadgelyo isku soo laaba dambe oo xiise leh channelka subscribetiya laga iloobin fiidiyoga leegta hala saaro hana la sii sheergareeyo oo la wadaaga asxaabtiina macasalaama.